kadib roobab xooggan oo saacadihii ugu dambeeyay ka da’ay degmada Barawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa wararka ka imaanaya degmadaasi waxa ay sheegayaan in guryo badan ay qaadeen daadad ka dhashay biyaha roobka, kadibna ku daray badda. In ka badan 6 guri oo qaarkood dad danyar ah ay leeyihiin ayay daadadkii roobka ka dhashay ku dareen badda, qaarkoodna togagga ku dhacay, waxaana guryahaasi ay ahaayeen kuwa ka ag dhowaa xeebaha degmada Barawe. Gudoomiye ku xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Barawe, Maxamed Cali Yuusuf, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaan wax ka weydiiyay saameynta roobabkii saacadihii ugu dambeeyay ka da’ay degmada Barawe. Guryihii badda u dhowaa oo guryihii badda u dhowaa ayaa roob ku yimid, roobkiina waa qaaday, badda ayuu ku shubay, badda iyo guryihiina waa isku furmeen ilaa iyo dhowr guri oo dhisan, qaarna sare ah, qaarna bulkeeti ah, qaarna cariish ah oo ayagan dumin ayaa jiraan oo saas macalida meesha biyihii iyo qaaday toga weynaa ku dhacaan. Togas weyna waxawaa ilaa iyo caro badan iyo arakaabo badan lagu shubo dad oo maanta waxaa jira oo guri la-aan ah oo guri lama maana guryo lahaayeen, guri kalena ayna haysanin, meel kale guri kale ku qaban, boos kale ku qaban, oo dad masaakiin ah oo dhibaateysan oo guryahooda daad qaadeen ayaa jiraan oo ay badda ku shubo. Wallaahi hadda ilaa iyo 6 guri camal waa haynaa oo kuwa badda ah, qaar kale oo fara badanna waa jiraan. Ma jirto dad ay waxyeello ka soo gaartay guryaha daadadku ay qaadeen kadibna ku kala daray badda iyo togagga Barawe. Dadka guryahaasi lahaa ayaa isaga baxay guryahooda intii uusan roobka imaan ka hor, sida uu gudoomiye ku xigeenku inoo sheegay. Axmed Abuukar Sabriye, KNN, Shabeellaha Hoose.